بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أنا وحان كه الله يا دغن كسدو سوجرين كان كه الله يا تاسان هرمر سنة يا دغن كدو دغن كجدو دغن كسدو سوجرين كاي وحكسو بالله قلبيت بكسو بالله ودي وحا قرى هيا فتوح الحبش با قريسة سلدي قريسة وحا مرختيال كا دتك وح قرى اما وح قرصا اما اثيوبيا ايو صومالي دا انت نبت قليا دا او بربور كو اسان كل عنين سيدا باري او كالي وعيالا هيا العجائب كبالناس تاريخ دا السيدة وحا كمي دها وطيل قورة يلي يرهدا نين او رير ما هذا رير آدم ما هذا آدم اللي يرهدا وبا اي يري wuxuu yiri dhaqanka sade waa soo jireen buugaanuna ku qoran yahay galbeed buuna yaallaa waxaan ka soo guuriyay buugaan nima waqmaashe la yiraahdo laba suldaan leh magacaasa la yiraahdaa buu yiri afayaankii cabdiweli ina quraan jacal baa isna haya oo isna ii sheegay oo aan ka arkay markii ka soo gudubta intaa galbeed ka soo gudubta soomaaliya markii la yimid ugaaskii u horreeyay wuxuu ahaa ugaas maxamed daa'uud buu ahaa ugaas maxamed daa'uud waa la yaqaanaa inuu ugaas ahaa waa la ogyahay maqshib iyo maqrib baa laga ogyahay wuxuuna ku duugan yahay caabud waaq buu ku duugan yahay meeshii lagu dilay waa la dilay yamays bay noqotay qashinka toban sanaa lagu guurahayay si ay u go'day wax salkeeda gaaray ma jiraaniin markii ka soo gudubto فارح أوغاس با يا نقضي أوغاس فارح با هدنا نقضي أوغاس ديني با هدنا نقضي أوغاس شرماركا هدنا نقضي أوغاس شرماركا مركو نقضي هدنا وحا نقضي انت أوغاس شرماركا او دحيسي أوغاس حرسي ويل انت سلطنا داس أوغاس حرسي با نقضي أوغاس عمر با قبصدي أوغاس حاشي با قبصدي أوغاس عمر كوريي haatanna labadoodu wiiloo midna ugaas maxamed yahay midna laba ugaas maxamed baa joogta oo midna ugaas xaashi yahay midna ugaas cumar yahay wax la isku haysta ma ahan ugaaska xasan gaarshireedle uu doortay waa waajib waa la doortay waa lagu caana shubay dabad iyo daqal daakhil baa lagaga caana shubtay magacu wax ma tare manfaca wax tare iyo qofkaa wax tare ugaas waxaa lala baxaa xasan ugaas waa cali xuseen oo xasan ugaas baa la yidhaahdaa garaad baa lala baxaa suldaan baa lala baxaa magacu waa baxaa laakiin manaafacaadka wax tara weeye ma ku shaqeeyey weeye kuma shaqaynin wuu dhumiyey ree xasan magacii buu ku dhumiyey saldaanadii buu u adeegsaday ninku rabuu ku qaatay asagaa isku koobay meyd maxaa u dambeeyey baa li kii hadda dowladda soomaaliya meel madaxa ka sarayso la saraxay ma jirto madaxweynuhu wuu u yeeray wuxuu yidhi hogaami beesha adoo magaca hogaamiya ku tag jubbooyinka wuu diiday barabaganda la fidiyo waa la xiray baa la yidhi lama xirine waa nala joogay isagaaba afkiisa ka qiran aan la xirinin wuu hadlay waxa meesha ka socda wuu diiday wuxuu yidhi saddex ma ogolin haddana wuxuu yidhi saddex baan ogol lahay nin miya qabayso halkaasaad ka helaysaa rati baa laba carab leh nin rag laba carab ma lahan shalay hadduu yihi saddex ma ogolin muxuu maanta saddex baan ogolay haddana uu yidhi halkaasaad waxaa ka tilmaamaysaa inuusan masuulba ahayn mas-uuliyaddu gurigay ka bilaabataa xaaskay ka bilaabataa ninkay naagtay ka bilaabataa kor bay u gudubtaa waxaan qabaa marka ninka sidaasa ninna lama tartami karo annaga xasan gaarshireednaa lana yidhaahdaa xasan kuumade ma nihin iyagu waa xasan kuumade annaguna waxaanu nahay xasan gaarshireedle mar hadday sidaa tahay naguma mateli kara dhaqanka dhaqankii annaga asalka ah suldaanka bari iyo gedo aniga ah sidana waa ii yaqaanaa soomaalida dhanna waa ii taqaanaa ceeb kuma joogo raadiyaasha kama hadlo tv-yaasha ma soo istaago waayo hadalku waa dahab wax badan baa kaa dhacay haddaa waxaan jiri sheegto waxaa ugu fiican oo ugu fiican gurigan hadda aan joogno uu ka hadlo oo yidhi saddex ma jirto mana yeelayno waxaa ceeb ugu filan saddex baan yeelaynaa haddana waxaanu nahay xasan kuumade intaasaa ceeb ugu filan isaga intaasaa kaga baxaya waxaa soo haray ninka la yidhaahdo nimanka meesha jooga
oo marxaan dhumiyay oo nina daawo qabsaday oo saddexda ah maxamed sayid aadan iyo ninka la yidhaahdo fartaag iyo ninka la yidhaahdo indhokori saddexda waa tikreeg dadkii ka haray wey tikree bay ka hareen waana nagu xasuuqeen haddana xasuuqeen inay la maagan yihiin markay sidaa tahay waxaan nagu raadsanay ninka la yidhaahdo are isaaq waa mag cabdaq looga raadi markii loo raadiyay la raadiyay magti yaan waxaan ka sheeganay maxamed raaci gaal baan ka sheeganay waxaanu nir meed xantaa tahay nimankii isaaq waa nala hadlayna waxay dhaheen war cabdiraxmaan tuurna waxaan ka weyday dadka ka aamuso dadka la hadal kana dadka ka aamuso baan ka la-anay fartaag marixaan sida la hadal baan ka aamus baan ka weynay ka aamus baan ka weynay iyadoo dhiiggii yaalla wuxuu leeyahay waxba meeshaan ma yaallaan maxamed sayidna waxaan ka weynay war dadka la hadal kana wuu xasuuqay dadkii oo wuxuu ku xasuuqay luuq iyo daawo ku xasuuqay nimanka waxaa dembiyada labaada nimanka yidhi cafis baata ilaahayna kama cafis mahayo islaamkii wuu xasuuqayna kama cafis mahayo waxaan leeyahay mar labaad madaxweynaha cafi baad u fidisay baa leyay ninka anigu se meeshaad ugu fidisay maana ogeyn waxaan kaloo u sheegayaa ninka maxkamadda ah ilmaha habreedka yinoo direed oo isna yidhi cafi baan kuu fidiyey haddii aad cafi fidisay ilahay baad adinkana idin cafiyeyni kala laabta cafigaa sheegteen ka laabta ilaahay baa idin kula xisaabtami waayo daawo oo dhan buu dadku ku dhameeyey oo nigii lix nin iyo naag buu inta isdul saaray yuu isu kormariyey tikreegaas nimankaa tikreega oo hadda warqaduhu ka yaallaan etoobiya oo la qaban doono waxaan rabnaa sida ay yihiin in loo sheego waxaan soo dhaweynayaa oo soo dhaweynayaa xor iyo xalaal iyo isbeeldaldoon baan soo dhaweynaynaa taasaan soo dhaweynaynaa xasan gaarshireelle dabad iyo daakhil waxaan ugu baaqayaa haddii kelimadaydaasi khalad ay tahayna in laga tala bixiyaa khalad hadday tahay hadday sax tahayna in laga tala bixiyaa isin baan ahay dhal culimaan ka soo jeednaa daarood oo dhan baana yaqaan hiraab oo dhan baana yaqaan waxaan ku sugnaa oo dhan baa la yaqaanaa ha ka tala bixiyeen hadday kelimadaasi sax tahayna ha ka tala bixiyeen oo hiil iyo hooba ha ka soo magaciseen sada waxaan ugu baaqayaa waxaan rabnaa annagu hiil iyo hoo baan rabnaa ninna kuma dulmanayno ogaadeen waa dulman yahay kuumada waa dulman yahay waa la wada dulman yahay dadka dhahayo kuumada saasa ma ahan waxaa weeyaan waxaa na majarahaabiyo annaga na dilay nimanka siyaasiintaa na dilay oo madaxweynayaasha iyo wasiirada laga dhigay nimankaasi annaga na dilay oo dadka halluumiyey waxaa la rabaa qofka ku dilay inaad taargas ka dhigataa yaa la rabaa waxaasoo aray xildhibaanada waan kala noqonay kalsoonidii dowladday diideen way diideen soomaalinimaday diideen wax walbay diideen xasan gaarshilelay diideen waa qowlaysato qowlaysato weeye qowlaysatana waa laiska qabtaa waraabaha waa la iska celiya xeraa loo dhigtaa xoolaha waxaan ku soo gabagabaynayaa nama matalaan waxaan kaloo ku baaqahayaa muddo saddex bilood muddo ah xasan gaarshireelle inuu isugu yimaado dhaqan xalaala doorto oo aan qowlaysato ahayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu